wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xoojinaysa walqabadka hawlada qaranka ee waaberi waxaana maanta golaha murtada iyo madadaalada qaranka ee National Theater oo ay hawlada waaberi ku shaqeeyaan kormeeray mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta mar kale waxaa faahfaahinaysa warkan deeqaabu karjino In ay dib ugu shaqeeyaan hoblada qaranka ee Waaberi xarunta golaha murtida madadaalada iyo wacyigelinta ee tiyaatarka ayaa kormeerka ujeedkiisu ahaa ee mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska maanta ku gaareen fanaaniin agaasimaha tiyaatarka iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku sugnaa goobta iyadoona la faray in si maalinla ah shaqadooda ugu soo xaadiraan tiyaatarka agaasimaha tiyaatarka Ismaan Cabdulla Guure ayaa ku simaha wasiirka iyo agaasimaha guud kaga mahadceliyey kormeerka ay ugu yimaadeen asagoona sheegay inay diyaar u yihiin in ay ku shaqeeyaan. Waa ku faraxsanahay maanta madaxdu inay noo yimaadeen annagoo ku shaqaynayna xarunteenni kuna sii shaqayn doonna diyaarna u ah annagoo ku shaqaynayna in dusheenna lagu dhiso oo sidii ugu qurxanaa jiray asagoo u qurxan haddii alla guroon yahay ummadda Soomaaliyeed ay u soo daawasho tagto. agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska cabdiraxmaan sheekh yuusuf al cadaal ayaa sheegay in bulshada soomaaliyeed muhiim ay u tahay in dib loo howlgeliyo xarunta tiyaatarka madaxda qarankana ay soo amreen in tiyaatarka lagu shaqeeyo ka wasaarad ahaan ay arrintaas ay sii xoojinayaan insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in dadka soomaaliyeed ay arki doonaan xarunta ay jeclaayeen oo cilmiga ay ka heli jireen oo ay maaragtay taariikhda ka heli jireen oo sugaantooda ku suntanayd oo mar kale shaqaynaysa inay arkaan dabcan dadaalka wasiirku nagu hogaaminayo madaxda sane qaranka ay soo amartana waa in halkan lagu shaqeeyo fanaaniintu ay ku shaqeeyaan hoblada qaranka ku shaqeeyaan shaqada loogu talagalayna lagu qabto taasaan insha allah xooggeena isugu geynaynaa kusimaha wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka soomaaliya ana wasiir ku xigeenka cabdiraxmaan iidan yunis ayaa sheegay in dhawaan la dhisi doono xarunta golaha murtida madadaalada iyo wacyigelinta ee tiyaatarka waxaan ku hanweynahay inay noqon doonto xarunta ama sida hadda ku shaqeynayo oo maaragtay dowladda waaberi iyo afwaanida soomaaliyeed ee wasaaradda warfaafinta ka tirsan iyo kuwa ka tirsan baa imaanta insha allah tacaala hadii la yiraahdo waxaan rajaynaynaa in baaqi waana ila socdaan ishara way ku hayaan waana la qisi doonaa waana insha allah hadii ilaahay raali laakiin waxaa soo dhaw waxa ka horeeya in lagu sii shaqeeyo oo maaragtay noqdo tiyaatarku uu noqdo sidii awal dayadu ugu shaqeynayay hadda oo maaragtay iyo maalin kubeen bay jiraan waxaan rajaynaynaa inay noqoto hadda in si maaragtay wanaagsan oo Dowladda Soomaaliya ayaa balan qaaday inay dayactir ku sameeyneyso xarunta golaha murtida madadaalada waxaana dayactir lagu sameeyay xafiisada qaar oo xilligan lagu shaqeynayo deeqa uu karjiin warbaahinta qaranka Muqdisho